asxaabta qiimaha badan soo dhawaada waa muuqaalkii aad wada sugayseen ee aan idinka ballan qaaday inaan ka diyaarin doono wadanka Malaysia. Intiina aan daawan waxaan hore uga soo hadalnay wadanka Kenya, sidoo kale waxaan ka soo hadalnay wadanka Masar. Haddii aadan hore u daawan waxaan soo dhigi doonaa qaybta hoose ee description-ka, sidoo kale laga yaabo qaybahan koran inaan soo saarno. Marka haddaadan hore u daawan muuqaaladaasi aan uga hadalnay wadanka Kenya iyo wadanka Masar, fadlan soo daawo. Ujeedada aan ka leenahay muuqaaladan waxa waaye qoysaska Soomaaliyeed ee caruurtooda la doonaya badbaadada ee badankooda ku dhaqan wadamadaas reer galbeedka ee caruurtooda la cararayo in ay wax un ka ogaadaan wadamadaas ay rabaan inay u guuraan inta aanay geediga noqon oo aanay u guurin. Inta badan waxaan aragnaa qoysas Soomaaliyeed oo u guuraya wadan muslim caruurtooda la cararayo kadibna siday filayeen xaalka aanu noqonaynin oo muddo kadib soo laabanayo oo soo cararayo. Marka ujeedada ugu weyn muuqaaladan aan ka leenahay waxa waaye intaas laga hortago oo qoysaska Soomaaliyeed ay u guuraan wadamadaasi iyagoo macluumaad ku filan haysta. Marka adigu waxa kaliya ay ugu caawin karto waxa waaye in muuqaalkaasi aad like saarto si meel badan uu gaaro, sidoo kalena aad sii share gareyso si walaalaha kale iyaguna uu anfaco. Marka muddo dhowr maalmood laga joogo waxaan soo dhigay qaybta community-ga YouTube-ka su'aal ahayd wadankay jeclaan lahaydeen inaan ka hadalno ama uga hadalno muuqaalada soo socdo. Badankiina waxaa isku raacdeen wadanka Malaysia inaan muuqaal ka diyaarino. marka muuqaalkan waxaan rabaa inaan ku soo qaato 5 qodob aan isleeyahay dadka Soomaaliyeed wuu ku dhiirigelin karaa inay wadankaasi u guuraan, iyo waliba dhowr qodob aan isleeyahay kuma wanaagsana wadanka Malaysia, kadibna go'aanka adinka ayaa iska leh. Marka intaan u gudagelin qodobadaasi, bal marka hore warbixin yar oo ku saabsan wadanka Malaysia. Wadanka Malaysia waxa uu ku yaalaa Central South East Asia. Waa wadan tropical countries wadamada la yiraahdo kamid ah oo inta badan roobka uu aanu ka qaadin oo iska da'o. waa wadan green ah oo aad iyo aad runtii u qurxan oo nadiif ah weeyaan. Population-ka wadanka Malaysia waxa lagu sheegaa ilaa iyo 32 milyan oo ruux in ay degan yihiin wadanka Malaysia ama ay ku nool yihiin ayaa la sheegaa. Diinta Islaamka boqolkiiba 63 ayaa haysta dadka wadankaasi ku nool, waana official religion ama diinta rasmiga ah ee wadankaasi. Waxaa kaloo jira dad haysta diinta Christianity-ga, dad haysta diinta Buddhism-ka, kuwa Hinduism-ka haysta iyo kuwa wax diin aan haysan oo wadankaasi ku nool. Wadanka Malaysia waxa uu xuduud la leeyahay wadamada kale ah Indonesia, Singapore iyo waliba Thailand. Caasimada wadankaasina waxa lagu magacaabaa Kuala Lumpur, waana magaalada ugu badan oo ay Soomaalida ka degaan wadanka Malaysia. Luqadda rasmiga ee wadankaasi waxa la yiraahdaa Bahasa Malay, waana luqadda rasmiga ah oo dadka Malaysiyaanka ah ay ku wada xiriiraan, inkastoo luqadda English-kana ay tahay unofficial language, luqad aan rasmi ahayn, laakiin ganacsiga iyo wax walba ay ku kala socdaan. oo badi dadka Malaysiyaanka ah luqadda English-ka waa ay fahmayaan. Magaalooyinka ugu waaweyn wadanka Malaysia waxaa ka mid ah caasimada oo la yiraahdo Kuala Lumpur, magaalo kale oo la yiraahdo Malacca, magaalo kale oo la yiraahdo Penang, iyo magaalo la yiraahdo Ipoh. Dhowrkaas magaalo ayaa ugu waaweyn. Qofka degan Kuala Lumpur wuxuu awoodaa inuu caruurtiisa asaga ay dalxiis ku aadaan magaalooyinkaas oo aad iyo aad uma kala fogo magaalooyinka Malaysia. Waa wadan aad iyo aad u yar. Marka muuqaal gabagabadiis waxaan idin kula wadaagi doonaa cod aan ka qabtay walaal magaaladaasi Kuala Lumpur wadanka Malaysia muddo degana oo warbixin in la wadaagi doono. Laakiin intaan taa u gudbin waxaan rabaa inaan ku hormaro dhowr qodob aan isleeyahay waa muhiim dadka inay wax ka ogaadaan. Midka koowaad wuxuu noqonayaa visa. Wadanka Malaysia visa process-ka aad iyo aad ayuu u sahlan yahay una fudud yahay. Dadka haysta baasaboorada reer galbeedka sida Mareykanka waxay heli karaan visa free ah muddo 90 maalmood ama 3 bilood ah. Marka dad badan oo Soomaaliyeed oo degan wadankaasi Malaysia oo aan la xiriiray dhammaan waxay talo ku bixinayaan in marka hore dadku ay dalbadaan viisahaasi 90 maalmood ee free ah, kadib markii wadanka yimaadaanna ay booqdaan xarumaha immigration-ka ee wadanka Malaysia, kadibna ay dalbadaan viisahaasi residential visa loo yaqaano oo ku fududeynaya wadankaasi in aad degtid caruurtaadan ay wax ka bartaan. Intaan baarayay waxaa ii soo baxay dhowr visa ayaan arkay. Waxaa ka mid ah visa la yiraahdo Malaysia My Second Home ama MM2H visa la yiraahdo. Viisahaasi wuxuu ku sahlayaa in wadanka Malaysia aad deganaatid muddo 10 sanadood ah ayuu ku dhacayaa. Laakiin mararka qaarkood waxaa lagu shardiyaa viisahaasi qofka inuu guri ka gato wadanka Malaysia, mararka qaarkoodna shardigaasi meesha waa laga saaraa. Marka waxay ku xiran tahay adiga sida u dadaashid ay ku xiran tahay, laakiin overall marka wadankaasi degtid
ama aad go'aansatid inaad degtay ayaa waxaad dalban kartaa visa ah inaad 5 sano deganaatid ama 10 sano ama aad deganaatid. marka shuruudaha aad iyo aad u sahlan yihiin. dhammaantood dadka aan la xiriiray ee degan waddanka Malaysia waxay isku raaceen visa in wax issue ah ama dhibaato aanay ka imaanaynin waddanka Malaysia. qodobka labaad oo aan isleeyahay asna waa muhiim waxa waaye xagga waxbarashada. waddanka Malaysia waxa ku yaala jaamacado fara badan oo Islamic universities ama jaamacado Islaamic ayaa ku yaalo. jaamacadahaas waxaan ka xusi karnaa jaamacadda la yiraahdo International Islamic School of Malaysia oo loo soo gaabiyay IISM oo si sahlan lagu heli karo. waxa kale oo isna ku yaala iskuul la yiraahdo Tibian Integrated Islamic School oo asna Islamic School ah. Spectrum International Islamic School oo asna ka mid ah Islamic Schoolada ku yaala waddanka Malaysia gaar ahaan magaalada Kuala Lumpur. sidoo kale waxa ku yaala jaamacad la yiraahdo City University. jaamacadahaas City University waxay ka mid tahay jaamacadaha ay ugu badan yihiin Soomaalida gaar ahaan Soomaalida ka yimaada waddanka oo waxbarashada lagu keeno waddanka Malaysia. Soomaalida inta badan u yimaada waxbarashada waddanka Malaysia waxa u sahla inay waddankaas yimaadaan shirkad la yiraahdo QETC oo dadka ka caawiya dhinaca viisaha, dhinaca deegaanka iyo waliba jaamacaddii ay gali lahaayeen markii ay waddanka Malaysia yimaadaan. xagga Qur'aanka Kariimka waddanka Malaysia kuma fiicno oo dugsiyo fara badan oo Qur'aan lagama helo. laakiin waxaa jira macallimiin Soomaaliyeed oo guriga kugu imaan kara oo Qur'aanka ku dhigi kara. marka la barbar dhigo waddanka Kenya aan ognahay meel kasta in madraso Qur'aan ay ku taalo, waddanka Malaysia inta badan madraso kuma taalo sababtoo ah dadka meesha jooga badankoodu waxay u joogaan inay ka sii baxaan oo wadamo kale sii aadaan maadaama ay visa process qaarkood u joogaan, qaarkood qaxootinimo ay ku joogaan. waxaa laga yaabaa markii ilmahaada uu la qabsado macallin in macallinkaasi uu si degdeg ku baxaya laga yaabaa. marka dhinaca waxbarashada Qur'aanka waxa kaliya oo ku furan waxa waaye in macallimiintaasi guriga kugu imaanayo carruurtaada Qur'aanka ay u dhigaan. qodobka saddexaad aan soo gudbaya oo asna aan isleeyahay qodobada ugu muhiimsan oo dad badan ay ugu guuri doonaan waddanka Malaysia ka mid yahay. qodobkaasna wuxuu noqonayaa xagga living costiga ama kirada ha ahaato ama nolosha guud ee waddanka Malaysia maciishada. magaalada Kuala Lumpur oo ka mid ah magaalooyinka ugu qaalisan waddanka Malaysia waxaa la sheegaa guri ka kooban 3 qol kiradiisa inay u dhaxayso $560 ilaa iyo $650. qoys ka kooban 4 canug iyo aabi iyo hooyada 6 ruux oo 3 qol degan waxaa laga yaabaa inay ku baxdo waddanka Malaysia lacag u dhaxayso $1,800 ilaa iyo $2,000. marka qodobka afraad aan soo gudbaya oo ah health care-ka. waddanka Malaysia wuxuu ka mid yahay wadamada ugu horumarsan xagga caafimaadka. xaafad kastana waxaa ku yaala sida la sheegayo clinic ama isbitaal. marka isbitaalada waa kala qaalisan yihiin dabcan kuwa raqiis ah jira kuwa qaali ah jira. laakiin qoyska wuxuu awoodaa inay gataan insurance raqiis ah kadibna isbitaalka ay doonaan ama isbitaalka insurance-gooda uu ku fargareynayo inay aadaan. qodobka shanaad wuxuu noqonayaa transportation-ka. waddanka Malaysia waxaa la sheegaa xagga subway-ga iyo basaska inuu ka mid yahay wadamada ugu horumarsan caalamka. waxaad awoodaa adigoo isticmaalaya tareenka ama isticmaalaya basaska ka shaqeeya magaalada Kuala Lumpur inaad isaga kala gooshtid magaaladaasi Kuala Lumpur. badi Soomaalida degan waddanka Malaysia dadka waxay kula taliyaan in aadan gaari gadanin maadaama tareenka iyo basaska meel kasto ay marayaan. Soomaalida degan waddanka Malaysia dad yar ayaa isticmaalo gawaarida. marka qodobka lixaad oo aan doonay inaan kusoo gabagabeeyo qaybtan waxa waaye xagga safety-ga. waddanka Malaysia wuxuu ka mid yahay wadamada ugu nabadgelyada fiican wadamada ku yaalo Central South East Asia. laakiin marka qaarkood waxaa dhacda sida la ii sheegay inay jiraan dhalinyaro Malaysian ah oo mootooyin wata oo dadka dhibo, especially dadka madowga ah ama dadka ajaanibta waddankaas ku ah dhibo oo marka qaarkood telefoonka ka qaata, marka qaarkood dhibaatooyin kale u geysta ayaa la sheegaa. laakiin badanaa ma dhacdo meelaha qaarkood weeyaan. marka overall waddanka Malaysia nabadgelyadiisa aad iyo aad ayay u horumarsan tahay. marka haddaan usoo gudbo dhowr qodob oo aan isleeyahay waa negative dhinaca Malaysia Soomaalida u guuraysa inay ogaadaanna waa ay habboon tahay. qodobkood wuxuu noqonayaa waddanka Malaysia waxaad dareemaysaa inaad qurbo joogtid. Soomaalida aad iyo aad ay ugu yar yihiin. xaafadaha ay degan yihiin sida la sheegayna waa ay kala fog yihiin. marka overall waddanka Malaysia ma dareemaysid inaad Soomaali ku dhex jirtid oo waxaad dareemaysaa inaad qurbo ka guurtay, qurbana aad degan tahay. inkastoo laga yaabo inay jiraan dad aan dan ka lahayn waxaas oo doonaya kaliya horumarka carruurtooda. qodobka labaad oo aan isleeyahay waa negative oo dadka inay ogaadaan way habboonta waxa waaye xagga masaajidada. waxaa laga yaabaa dadka Soomaalida ah ee wadamada reer galbeedka ka guuray
ama qaarkood Kenya laga yaabo carruurta inay geeyeen oo rabo inay usoo guraan waddanka Malaysia ma helaysid masaajid ay Soomaali maamusho ama dhaqanka Soomaalida aad arkaysid ma helaysid meel kastoo aad tagtid ama masaajid kastoo aad tagtid waxaad ku tahay qariib taadana carruur kale oo Soomaali oo masaajidka ay kula wax bartaan ama ay kula ciyaaraan ma helaysid marka dhinacaasna waxaa laga yaabaa inuu galo dhinaca negative-ka oo dad badan oo u bartay masaajidda Soomaaliya inay carruurtooda kusii dhex daayaan oo carruurtooda ay halkaas kula ciyaaraan ay kula tukadaan dhinacaas ma ka helaysid oo waddanka Malaysia waxaa ku tahay qof qariib ah qodobka saddexaad oo asna isleeyahay waa negative waxa waaye dugsiyada quraanka haddii lacala tusaale ahaan la barbar dhigo waddankaasi Kenya oo kale oo meel kasta arkaysid dugsi quraan inuu ku yaalo waddanka Malaysia sidaas ma aha macallimiin waxaa helaysaa guriga kugu imaado quraanku ku dhigo oo badankooda garab ku rarata ah oo anytime ka tagi kara badanaa dadka meeshaas jooga waxay u joogaan process ah inay dibadda sii aadaan marka waxaa laga yaabaa adigoo canugaad meel fiican uu macallinkii marsiinayo ay macallinkii ilmaha ay isbarteen oo aad macallinkaasi u bogto inuu hadal macallinkaasi kaa tago oo waddan kale u guuro ayaa laga yaabaa dugsi meel kasta ka furan oo muddo ka furnaa oo la leeyahay dugsigaas 10 sano furan yahay 20 sano furan yahay sida Kenya oo kale ma ka helaysid marka taasna niida ku haay xagga quraanka xogaa waxaa laga yaabaa in carruurtaadii sidii la rabay ay wax u baran waayaan qodobka afraad oo asla isleeyahay waa negative waxa waaye xagga nabadgelyada mararka qaarkood waxaa la sheegaa inay jiraan dhalinyaro dadka haraas gareysa oo dhibta especially dadka ajaanibta ah ama dadka madow ee Malaysia qariibka ku ah habeenkii oo kale waqti damada socotid waxaa laga yaabaa mararka qaarkood ayagoo mootooyin wata inay takaada imaadaan ay waxay kugu sameeyaan qaarkood telefoonada dadka ay ka qaataan marka dhinacaasna waxaan gelinaynaa dhinaca negativity-ga qodobka ugu dambeeya ee negativity-ga aan rabo inaan geliyo waxa waaye waddanka Malaysia waxa ku yaala meel cidla ceersira ayuu ku yaalaa oo Central South East Asia ayuu ku yaalaa marka haddii aad rabtid inaad safar degdeg ku soo aadid Mareykanka oo kale aad ka tagtay aad iyo aad ayuu kaaga fog yahay haddii aad doonaysid inaad waddanka Soomaaliya aadid ama Kenya waa uu kaa fog yahay sidoo kale daartid inaad cumro aadid oo kale waddanka Sacuudiga oo kale aadid ayna wuu kaa fog yahay inkastoo diyaarada la isku raaco laakiin maskaxda ku haay dad badan laga yaabaa inay aaminsan yihiin waddanka Malaysia maadaama waddan muslim uu yahay in wadamadaas carabta uu u dhow yahay ama Kenya oo kale dhowr saacadood sida Imaaraadka oo ka baxo kale sidaas ma aha marka hadda waxaan doonayaa inaan idinla wadaago cod aan dhawaan ka qabtay walaal magaaladaasi Kuala Lumpur waddanka Malaysia muddo deganaa oo inala wadaagi doona fikirkiisa iyo talooyin guud oo ku saabsan dadka raba inay u guuraan waddanka Malaysia hadaladiisa qaar kamid waxaa laga yaabaa inaan muuqaalka idin kula wadaago qaybihiisa hore laakiin si kastaba ha ahaatee aan idinla wadaago walaalkaasi aan maanta codkaasi ka qabtay oo magaaladaasi Kuala Lumpur waddanka Malaysia muddo deganaa laga yaabo in fikirkiisa wax badan ay idin kaga baxaan dadka walaalaha ay doonayo waddanka Malaysia inay carruurta u rartaan السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أستاذ حسن سني أد بكو سلام أخي العزيز إيشيا نيهو cost of living كذا standard كا وإسك reasonable وإنفانت نيروبي كرقيسان تاي نوش نيروبي مركا فيرسو حيابها آسمين كرتا وحيابها أهلي كرتا دادكا سومالي دا يو مساجدة هني يو community هني يو حين مركا فيرسو cost of living كا لنا عاس مركا كفيرسو يعني benefit كحقا كفي عن فانت لكن هدان كهالينا on the cost the rent iyo mataqaana cunto laga tukaan laga dad guri qoys degan haday noqdaan it's a lot reasonable fant qodobka labaadna waa meel iska nadiif oo qurux badan oo indhaha bini aadanka u roon roob iska daayo iska tropical magarat dhul aad u qurux badan oo ma sha Allah waa nadiif ah safety-ga way fiican tahay overall marmar way iska jiraan mataqaana waxyaabo qaarkood oo cunsuriyad ku saleysan oo dhalinyaro Maleeshiyaanka oo mataqaana mootoley oo marmar dadka weerar way jiraan fahant khaasatan habeenka xilliyada dambe dadka tareemada isticmaala iyo dhalinyarada banaanka ku caawiyso kale marmar way la kulmaan dhacdooyin mataqaana weerar laakiin dadka family-ka iyo carruurta iyo dumarka iyo waa very safe way magarata waxba ma jiraan dhinaca iskuulada iyo waxbarashada hadii la aado waxbarashada wadankaas waxay ku saleysan tahay afka Malay ku saleysan tahay marka Englishka kuma fiicna marka hadii aad dhahdo international schools aan geesanayna waa expensive way international schoolska waa expensive way way ka qaalisan tahay meelaha qaarkood Nairobi helitaankeeda kuwa high quality helitaankoodana iska yar adag yahay marka waa expensive way iskuulada saasan ku dhigi karaan hadda kuma shin karo raqam intaas iyo intaas way sanadkii ama bishii kuma dhigi karo
because that changes a lot. Laakiin waa expensive way literally. You can imagine like qof arday jaamacad dhiganayo Islamic University of Malaysia, International Islamic University of Malaysia qof dhiganayo cunugiisa international school ka dhiganayo kala ka badan marmarka qaarkood lacagta uu bixinayo isaga kuliyadaha qaar inkastoo kuliyadaha caafimaadka iyo ay qaaliyiin ayaga oo de iskuulku ka raqiisnaan laakiin kuliyadaha caadiga ah qaanuunka iyo economicska iyo shariicada iyo kuliyadaha caadiga ah artska mataqaana way u dhigmeen Islamic schoolka way ka raqiisnaayeen. Marka taas waxaa ka garan kartaa Islamic schoolka oo internationalka ah oo Englishka ah oo qaal waay. Laakiin local schoolka oo ilmaha af Malaysian waxa lagu baraa oo cultureka Malayga ay baranayaan oo English ay shaqo ku lahayn oo iska caadi mataqaana kaas oo kale oo wax ama bishi waa ramsi waa inta iska bilaash. Dhinaca Quraanka iska dugsiyo iska yara ku yaalaan marka dhinacaas hadda Malaysia looma aadayo Quraan hadda ma garatay taas marka halkaas aan ku yaraynayna. Healthcare-ka oo expensive waa isagana clinic-ya ku yaalaan insurance medical insurance waa qaal mataqaana priorities kan ayaga iska leh. Haddaan ku soo koobo Malaysia aniga family ma u diri lahayn infact meeshaas waxaa loogu talagalay nin arday ah oo jaamacad waxbarasho aadaya oo isaga iswada qof weyn ah iyo qof qaxooti ah oo Soomaaliya iyo meelahaas ka imaaday oo UN intuu iska dhiibay sugaayo inuu Mareykan iyo Europe iyo Canada soo aado sugaayo ama qof loo dacwoonayo oo Australia baa u dhow Malaysia Australia looga dacwoonayo ama xataa Mareykan looga dacwoonayo oo dhoof yaxaas loogu talagalay in la keeno oo meeshii joogo dadkaasi ku fiican tahay Malaysia oo iska joogayaan oo iska fududahay they iska sharing meel yar oo qol sharing iska helaan bishii mataqaana 300 ku filnaanaysa. Laakiin family dhan sidii Kenya loogu guurayo ama Egypt loogu guurayo in Malaysia loogu guuro that is not good idea in fact. Qofkii sameeyo I can tell you qofkii arintaas sameeyo waa very soon uu ka soo noqonayo meeshaas in fact. waana meel fog waay Malaysia by the way. African way ka fog tahay, Carabtu way ka fog tahay, intana way ka fog tahay. Meel aad u fog waay. Marka waa iska meel yar go'doon ah. Marka meeshaas ani waxaan dhihi lahaa conclusion-ka ha noqdo in laga fiirsado haddii arintii oo mataqaana loo guuray Mareykan iyo Yurub looga guuray waxbarasho Islaami iyo dhaqan celis iyo waxaas hadii loo guuray laakiin qofkeedii wax kale asaga haysto opportunity kale iyo hawlo kale awood kale hayo waa meel iska dalxiis waa inta meesha meel dalxiis waayo marka adduunku dhan aadan. Allah fiikum. Assalaamu alaykum warahmatullahi. marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo tala aan rabo inaan siiyo walaalaha doonaya in ay wadanka Malaysia u guuraan. waxaan kula talin lahaa marka hore inaad adigu baxdid waalid ahaan oo wadanka Malaysia aad tagtid adigoo ka faa'iideysanaya viisaha freega 3 bilood kadibna aad soo indheysid kadibna aad go'aan ku gaartid inaad u guureyso iyo in kale. laakiin hal mar inaadan carruurta wada rarin oo wadanka Malaysia tagin oo kadibna aad siraahdid san u maleynayo ma ahan oo aad soo laabatid waa laga fiican yahay. marka waxaan rajeynayaa muuqaalkan wax badan ka faa'iidaan. sidoo kale waxaan rabaa inaan idin wadaago muuqaalo aan ka diyaarin doono wadamada Turkiga, wadanka Imaaraadka oo waayadan dambe Soomaali badan ay u guureysay oo qurbaha ka guureysay iyo waliba wadanka Rwanda oo Soomaali badan baryahan ay guriga ka gadanayaan. waxaan rajeynayaa waliba Rwanda inaan tagno oo muddo la week aan soo joogno oo muuqaal fiican ka soo diyaarino insha Allah taala ani asxaab kale. marka muuqaalkan dadka kale la wadaaga. sidoo kale muuqaaladii hore ee aan uga hadalnay Masar iyo wadanka Kenya qaybta hoose ama qaybtan Quraan soo saari doona iyaguna haddaadan hore u daawo insha Allah taala. Ramadan mubaarak hordhaca muuqaalka intaan kulmayno walaalkiin xasuusin idin leh. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.